dagaal culus ayaa saaka subaxnimada hore ka qarxay deegaanka tukaraqe gobolka sool oo u dhexeeya somalilan iyo puntland. Dagaalkan ayaa imaanaya iyadoo somalilan ay u dareertay xuska 18 May oo ahayd maalkii somalilan ay ka go'day waddanka soomaaliya. Dagaalkan ayaa la ysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwana, waxaana soo kala gaaray labada dhinac khasaare isugu jirta dhibasho iyo dhaawac. Mas-uuliyiin ka gaabsaday inay xusaan magacyadooda la hadlay TV-ga caalamiga ee badda AS24GV ayaa noo xaqiijiyay in labada dhinacba ay jiraan khasaare soo gaaray dhibasho iyo dhaawac oo loo kala qaaday magaalooyinka Garowe iyo Laascanood. Sidoo kale jiida waxaa gaadhay wafdi uu hogaaminayo wasiirka horumarinta biyaha iyo xildhibaano ka tirsa golaha wakiilada iyo guurtida ee Soomaaliland. Mas-uuliyiinta Soomaaliland waxay sheegeen inay ka qabsadeen maamulka Puntland hubka hub isugu jira gaadiid dagaal, walow ay jiraan warar sheegaya in dhinaca Puntland ay sidoo kale ay sheegayso inay ka qabsadeen hub dagaal oo noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan ayaa ku soo beegmay iyadoo muddooyinka u dambeeya ay saasaan cunaadeed ka taagnay deegaanka Tukaraq iyo Qodqaboobe oo laba deegaan aad isugu dhow. Wararka madax banaanimada dhinac ayaa xaqiijinaya in hadda ay qolowba ay ku sugan tahay halkii ay horey difaaca uga jireen. Waxaa ka soconaya deegaanada kala duwan ee labada dhinac, gurmadyadoodiisa kala duwan. Sidoo kale wasiirka warfaafinta maamulka Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhinaca Soomaaliland ay dagaalka ku soo qaadeen. Sidoo kale wasiirka horumarinta biyaha Soomaaliland ayaa isla sheegay in Puntland ay ku soo qaaday dagaalka. Labada dhinac ayaa mid walba dhinaca kale ku eedeynayo inuu weerar soo qaaday. Ma jiraan ilo ka madax bannaan labada dhinac oo xaqiijinaya cidda weerar kale. Wixii warar ee ka soo kordha daawadee kala socda TV-ga caalamiga ee madaxa bannaan ee badda AS24GV.